gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa markii ugu horeysay ka hadlay muddo kordhintii ay golaha guurtida Soomaaliland u sameeyeen golahooda waxaan u sheegay in ay u diyaar garoobi doonaan sidii ay u banayn lahaayeen kuraasta marka la gaaro waqtiga loo muddeeyay in ay sii fadhiyaan arrin la sugayay waa la weydiiyay madaxweynuhu soo qoray komishku soo qoray in laga gaarsiinayo March doorashadii golaha wakiilada madaxweynuhu ayaa waraaqda guurtida u soo qoray guurtidana wuxuu yidhi waajibaadkiinii ka guta hadii waa sharci weeye waxa weeye guurtida waxay u samaysanay waxa weeye mutikorinta iyaga iskale aada iyo aada baan dee ugu faraxsannahay waxa weeye saddexda xisbi qaranba waxay isla qaateen in muddadii la kordhiyo waqtigaa 19 ayaa dhaafay marka golow aada baraanagu yahay awalba dee anagu marna cidna noo kordhiya maana oran jirin waxa weeye duruufaha iman jiray marka aada iyo aada waxaan soo dhaweeyeen waxa weeye in isbedel yimaado oo dad cusub yimaadaan oo golo cusub soo galo marka waxaa aada iyo aada baan rumbaliyeenayna golaha guurtida inay mutikorintii sameeyeen Baashe Maxamed Faarax ayaa geesta kale ka hadlay xiisadda ka taagana guddiga doorashooyinka ee waqtigana kuwaas oo xisbiga mucaaradka ah ee waddani kalsoonidii kala laabtay waxaan u jiray waxa weeye anigu guddida kala diriteeda iyo waxaa ka wada hadlaya xisbiyada annagu kala ahaan waxa weeye wixii doorashada noo qabanayaba ma oran kara hal kala tiri yaa la kala tiri marka waxay u tahdo xisbiyada iyo xukuumadda ayay ka haday kala tirayaan haddii ay diirayaan laakiin annagu taayadu waxaan diyaar u nahay inaan waqti loogu talagalay aan banayno kuraasta haddii la haydo mar la weydiiyey sida uu arko doorashada madaxtinimada ee ka dhacday Puntland iyo inuu mar kale isu soo taagi doono doorashada golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu kaga jawaabay aniga way ugu filantay 13 sano joogay 13 kero way ugu filantay waa cimri marka hamida maawlaya golaha inaan u tarto ilaa iyo intii Puntland la dhisay madaxweyne ku-xigeenku wuxuu kasoo jeeday gobolka Soomaaliland marka wax weynoo uu kaga duwanaan karo kuwii hore madaxweynayaashii hore uu bulo mid yahay haddana mid baa joogay intii Puntland la dhisayna madaxweyne ku-xigeenka wuxuu kasoo jeeday gobolka Soomaaliland marka waxaan rajaynaynaa waxa weeye inaan wax weynoo saameynaa ayaan iman Nacaalnaaye Saab TV Hargeysa.